wariye cumar maxamed soomani oo ka tirsanaa warbaahinta madaxa bannaan dhowaanna ku biiray warbaahinta gaarka ee madaxtooyada puntland oo xalay lagu xidhay garowe ayaa maxkamadda darajada koowaad ee degmada garowe ay ku sii deysay damaanadda ururka warbaahinta puntland ee mab xeer ilaaliye ku-xigeenka puntland maxamed xareed ayaa sheegay in muddo 7 beri ah oo wariye soomani hoos haadhsanayo damaanadda lagu sii daayay ay baadhis ku sameynayaan kiiskiisa waxaa jirtay in lasoo xiray wariye cumar maxamed soomani balse wariyuhu wuxuu ku jiraa ka tirsan yahay ururka maab islamarkaana ururka warbaahinta puntland wuxuu leeyahay xeerar xeerarkaas xafiiska xeerarinta waxaa waajib ka saaran inuu u dhaqangeliyo wariyaha hadduusan dembi markaa faraha kula jirin lama xiri karo waxaana xiri kara maxkamad waase goorma marka dembiga la caddeeyo sidaa awgeed saaka kormeer baanu ku tagnay saldhigga waxaanu aragnay wariyahaasoo xiran waxaanu horkeennay maxkamadda kadib waxaanu codsanay muddo 7 maalmood ah muddo baariseed in la siiyo kiiska ninka lagu soo xiray wariyaha inaan u diro CID inta lasoo baarayana in damaanad maxkamaddu ay ku bixiso haddii soomane wariye soomane dembiga lagu eedanaya ee ku cadaadaan galdacwadiiskiisaanu dhammaystirana xeerka saxaafadda iyo xeerar kale ciqaabta uu ka mudan yahay yuuna maraya hadduusan dembi lahayna siduu nidaamku dhigayo waxa weeye xorriyaddiisaa loo soo celinayaa way xeerali markaad saldhiga tagteen isagana maxkamadda la keenay oo maxkamadda laga keenay maxaa la sheegay inuu ku eedaysan yahay oo lagu soo xiray ka hor dhici maayo baaris baan u diranaa kiiska CID-daan u diranaa waa lasoo baaraya marka lasoo baaro kadib maxkamaddaanu keenaynaa maxkamadda garmaqalkeeda ka dhagaysan doontaan waxa lagu eedeynaya haddii dembi lagu helo haddii dembi lagu waayana xorriyaddiisaa loo soo celinaya waa edeysane damaanad ku jooga kiiskiisana waa la baaraya ciise maxamuud ciise wararka SBC garowe